bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka ee t v ga somali cable oo idinka imaanaya studiya t v ga magaalada nairobi qodobada wararkeenna ugu doorkaroonna waxaa ka mid a taliska ciidanka booliiska ee soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir ayaa magaalada muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen kunteenar ah ay ku jiraan walxaha ammaanka duuriye gaar ahaan qabrakaasi oo la sheegay in dhowaan laga soo dejiyey dekedda magaalada muqdisho dowladda uganda ayaa waxa ay shaacisay in askar ka mid ahaa kuwa ku sugan gudaha soomaaliya looga dilay dagaal ka dhacay magaalada marke ee gobolka shabeellada hoose golaha wasiirada ee dowladda soomaaliyana kulan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho qoysas ku nool kaamam ku yaala degmada cabdudooq ee gobolka galgaduudna waxaa laga soo sheegayaa haatan inay haystaan xaalada bini aadannimo intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee t v ga somali cable qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayisiis ah